wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiir ku xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee Cigaal International Airport ku soo dhaweeyey ganacsada Chun Shin Bin oo maalgashiyo ballaaran ka fuliyey gudaha Soomaaliland. Soo dhaweynta kadib waxaa lagu qaabilay ganacsadaha qolka VIP-da ee garoonka diyaaradaha Hargeysa. Waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Soomaaliland ee shirkadda Chinese Solar Company, Cawil Ibraahin, waxaanu si weyn ugu soo dhaweeyay dalka ganacsada Chun Shin Bin. Soddonkii bishii sideedaad 2017-ka waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaarka caasimadda Hargeysa Mr. Chun Shin Bin oo ah ganacsade Shiineysa oo dhashay waddanka Shiinaha. Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka warshadaha Soomaaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac, iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda duulista Maxamed Shire iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo halkaasi dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay waxay ka mara kaceen horumarka uu ka geystay Soomaaliland ganacsada Chun Shin Bin, iyagoona si isku mida ugu soo dhaweeyay dalka. Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa Chun Shin Bin oo maalgashi reer Soomaaliland ah oo Soomaaliland maalgashaday korontada ugu jabanna keenay sida laascaanood Gurmad Solar Energy oo 0.3 ah Hargeysana mashruucyo badan ka fuliyey. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland, waxaanu aada ugu soo dhaweynaa dalka, waanu ku hambalyeynaynaa maalgelinaha badan uu sameeyey. Dhanka kale, wuxuu ka qayb qaatay shirkadiisu sida shirkadaha muwaadiniinta reer Soomaaliland uga qayb qaateen qaadhaankii kasoo kabashada abaaraha oo qadar lacageed oo $10 crore ay shirkadiisu ka qayb qaadatay. Taasina waxay muujinaysaa inuu noqday nin waddanka Soomaaliland dheef iyo dhibba la qaybsanaya. Waxa uu shirkadeen oo sidii la sheegay ahaa nin ganacsaha oo waddanka maal badan geliyey, hadday tahay shirkadda Solarka, hadday tahay shirkadda gawaadhida hagaajisa ee maanta Hargeysa ku taala, iyo shirkad weyn uu joint venture la sameeyey Energy Kitawi oo laascaanood laga sameeyey doorkii hore, oo imika reer laascaanood aad iyo aad wax fiican ay ka heleen oo xagga korontada laga sameeyey inay marayso 0.3, imikana waa doorkii labaad uu Soomaaliland yimaado. Meelo badan ayuu imika rajaynayaa inuu soo indhaindheeyo uu maalgashi geliyo. Innagu dowlad ahaan waa inaan mar walba dadka doonaya inay maalgashtaan waddankeena aan soo dhaweynaa. Waxaa maanta noo sharafay inaan soo dhaweyno ninka ganacsadaha ee Chun Shin Bin. Waa nin ganacsada reer Chinaawi, Soomaaliland wax badan geliyey. Halkan hotel Mansour ku dhow mashruucan weyn ee intaa la'eg ee solar systemka ah ee baabuurta lagu farsameeyo, nidaamyo fara badan oo dalkani u baahan yahay lagaga hawlgalo oo kumbaniga ninka iska la weeya. Marka waxaan Soomaaliland ku soo dhaweynay laba sano iyo barh ka hor, isagoo aan waddanka waxba gelin, yaynu halkan ku soo dhaweynay madaarkan ku qaabilay. Maantana maalgelin intaa la'eg ayuu sameeyey laascaanood, muxuu ahaa shirkadda Gurmad Solar Energy ayuu ka hirgeliyey oo ku kacaysa lacag $2 million ku dhow. Waa Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.